waa munaasabada heshiiska isdhaafsiga badeecadaha dawladaha Soomaaliya iyo Itoobiya oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wasaaradda kalluumeysiga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah u shaacisay in Soomaaliya qaadka kaga yimaada Itoobiya ay kaga bedelan doonto qeyraadka dalka halka lagu lumin lahaa malaayiin dollar oo ay u baahan yihiin dadka Soomaaliyeed. Kulanka heshiiska labada dowladood waxaa goobjoog ka ahaa wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo safiirka Itoobiya oo fadhiya dalkeena. Ugu horreyntii madasha heshiiska isdhaafsiga badeecadaha labada dowladood waxaa ka hadlay safiirka Soomaaliya oo fadhiya Itoobiya Cabdi Fitaax Cabdullaahi Xasan, waxa uuna sheegay in heshiiskan qayb uu ka yahay xoojinta xiriirka labada dal. Waxaa mar marka dambeysa kobcayay xiriirka ganacsi labada wadan Itoobiya iyo Soomaaliya, iyadoo markaasi laga duulayo iskaashi ay sameynayaan ganacsatada. Waxaan maanta markii ugu horeysay taariikhda daah furnay ganacsi waxyaabaha khayraadka badda ah, taasoo runtii u ah tusaale in labada dal ay runtii aad iyo aad ay u xiisaynayaan in xiriirka dhanka ganacsiga la sii xoojiyo, la sii kobciyo. Waxaa hadda ka hor jiri jirtay in marka loo eego trade balance-ga labada dal uuna isu dhigmaynin. Marka waxa weeyaan wixii hadda ka dambeeya waxay noqon doontaa bilow wanaagsan oo runtii mustaqbalka noqon doona geedi dhammaan dadka oo dhan ay ku liibaanaan. Dhinaca kale, wasiirka gaadiidka, cirka iyo dhulka xukuumadda federaalka Soomaaliya Duraan Faarax, oo isna qayb ka ahaa kulanka, ayaa tilmaamay in heshiiskan fursad weyn uu u yahay ganacsatada Soomaaliyeed ee khayraadka ka soo saara baddeena. Dadka Soomaaliyeed oo halkan jooga, ganacsatada inay waxyaabaha ay soo saaraan ama kalluun ahaata ama waxyaabo kala duwan ahaata inay bilaabato, maanta oo lagu bilaabay kalluunkii in lagu bedelo xaaladda dadka walaalaha dariska, waxaan rabnaa hadda inuu bilowdo xisbiyadaarta fara badan, shacabku inuu isdhexgalo, ganacsiguna inuu isdhexgalo. Markii ay dadku la rabeen ay wanaagooda iyo walaaltinimadooda iyo dirsinimadooda in la arko, waxaan rabnaa inay ayagu xisbiyadaarsadaan. Waxaa laga yaabaa Soomaaliya inay leedahay khayraad fara badan leedahay, Itoobiya khayraad kale ay leedahay, marka labaas khayraad in la isweydaarsado oo meel kasta meeshu ka jiro baahidu ay ka jirto in tii kale ay ka kafar garayn karto ama ay ka dabooli karto. Marka haddii ahaan lahayd, maanta kalluun baa la bilaabay. Waxaan rabnaa khudaarta in fara badan waddanku leeyahay, oo Soomaaliya ay khudaar fara badan oo wanaagsan bay leedahay, in halkaas la geeyo. Hadday ahaan lahayd milixda, hadday ahaan lahayd marka ganacsada kalena inay ku daydaan oo tan ogaadaan. Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda kalluumeysiga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo gabagabadii kulanka ka hadlay ayaa sharaxay muhiimadda heshiiskan uu u leeyahay Soomaaliya. Waxaan marka ugu horreysa u hambalyeynayaa ganacsatada qaadka keenta oo culays saaray in qaadka ay keenaan. Soomaalidu inta badan waad ogtihiin qaadka waa ka cawdaan, lacagteenna la qaataa, daraagis baana loo keenaa. Marka maanta inay ku guuleysteen in ay qaadkii wax fiican ku bedelaan oo dhaqaalihii inaga baxayay dhaqaale uu dib u soo noqdo, iyaga laftooda lacag soo celintu dhibaatay ku ahayd oo inay arrimaha uga faa'iidaystaan, waa rajaynayna. Arrinta labaad, waxay maalin fiican u tahay oo weyn ganacsatada kalluumeysatada ah oo runtii dhibaato badan ku qabay kalluunkooda inay si sharci ah u dhoofiyaan. Waa markii ugu horreysay oo dowladda Soomaaliya heshiis noocan ay la saxiixato dalalka qaadka u soo dhoofiya dalkeena. Xasan Kaafi Xaji Maxamed, Shabeelle TV, Muqdisho. Premier Wallet waa application cusub oo uu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier